السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل انتو وعن ونكسن داوديال هالكني وقالك ورارك وحدك سوروا تنمر مجرد كنا قدو بدات قدو دامون دون تنساح بيالو حاكم بدنقونا يا حاسين الشيخ محمود ونقدم مدحوينها طمانات دي جمهورية دفتها كسوماليا صاحبي يدور شحاليت والقسو قبي قبي يحرم تأيدن كإركا سوماليا وزيسو قد بندونا برامجرد كنا اياد قدو دامون دون تنسي دو كلا وحدك دامون دون تن دبال دقي ووينو هارو قد asmada muqdisho lagu soo dhaweeyay dib u doorashada madaxweyne xasan sheekh maxmuud waad isoo gudbin doonaa saaxiibyal barnaamijyadeena ayaad ku daawan doontaan sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena inta hawada ku jiro xasan sheekh maxmuud oo kulan aadeen kaga adkaaday madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi maxamed farnaaje saaxiibyal waad isoo gudbin doonaa barnaamijyadeena ayaad ku daawan doontaan qodobadaasi qodobo kale halkani waa galka wararka hadeeta markii ku gooreysay ku soo gaaray waxaan ka cabsanaynaa subscribe jiraankeena sidoo kale gemel gabro suurada ka warbixinada wareysiga aan soo dhignay ku soo gaaran daawadeen hadsirid aan ku bilaawno dabaal degi waaweyn oo aan hore loo arag ayaa xalay toole ka dhacay magaalada Muqdisho kuwaas oo ilaahay saaka basii socday kadib markii madaxweynaha cusub uu yeeshay dalkaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markay loo doortay madaxweynaha qaranka isagoo doorasho la isla gaaray saqda dhexe amba saddex wareeg kaga adkaaday maxamed abdullahi maxamed farmaajo madaxweynihii hore ee Soomaaliya markii natiijada lagu dhawaaqay ayaa waxa rasaas xoogan is qabsatay geeska gees magaalada Muqdisho iyadoo shacabku ay isugu soo baxeen wadooyinka caasimadda si ay ugu damaashadaan una muujiyaan madareenkooda ku aadan dib u doorashada Xasan Sheekh Maxamuud dadka ayaana farxad iyo qosol ku dabaaldegay ayagoo aad u qiiraysan oo aan la iga celin karin waxa ka muuqatay farxadda aan la qiyaasi karin heerkooda isu soo baxan shacabka ayaa ahaa mid aad ugu weyn sidii la filayay waxayna bilowday xataa inta aan natiijada lagu dhawaaqin iyadoo ay muuqatay in la siis qiyaas guusha kadib markii la gaaray wareega saddexaad ka hor inta aan wareega saddexaad ee xildhibaanada codan Xasan Sheekh Maxamuud guul guul ayay shacabka ku qeylinayeen ayaga oo goob ka ciyaar sameynaya halka sidoo kale rasaas xoogan ee qayb ka ahaydba damaashaadka guusha taariikhiga ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee kursiga ka dega ee haddana dib loogu doorto wuxuuna hoggaanka dalka ku soo laabtay shan sano kadib markuu ka tagay iyadoo ay xaaladii uu dalku ugu tagay aan waxba iska bedelin halka sii darnaatay in godeel qotna ku sii dhacday Soomaalidii shiska ahayd farxadda shacabka ka muuqatay ayaa mararka qaar ba maleenaysa inay ahayd sida dadka sanado badan xabsi ku jiray oo dib u helay xurriyadooda iyo sida ay dad u mugdi ku hoyday habeen badan oo iftiinkii uu soo ifbidhaamay oo markale iftiinkii isbidhaamiyay rajada shacabka ay ka qabaan madaxweynaha ayaana ah mid aad u sareysa ayaga oo ku kalsoon inuu dib u qaban doono shaqadii wanaagsaneed ee uu qabtay muddadii horeysay xilheereedkiisa 2012 ilaa 2017 sidoo kale dabaaldegyo ayaa ka dhacaya inta badan magaalooyinka kale ee dalka iyadoo sidoo kale ay shacabku isku soo baxayaan waxa waqti haadkan barnaamijyo waaweyn ka socdaan magaalooyinka Balcad Jowhar Buule Burde Hiiraan oo halkaas si weyn lagu soo dhaweynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay tole loo doortay noqday madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya kadib doorashada adkeed iyo urdunkeeda oo sanadii dhowr bilood soo jeetamaysay taas oo ugu dambeeyay lagu guuleystay in rajimkii hagaajiyay Soomaaliya daaqada looga tuuro dhinac kale sa madaxweynaha dowlad goboleedka ugu horeeyay xilka ku meelgaarka kadib Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale loo doortay madaxweynaha Soomaaliya hoggaamin doono May 2022 ilaa May 2026 wuxuuna helay 214 cod halka mushriix la tartamayay ee Maxamed Cabdullaahi maajo hele 118 cod wareega saddexaad waxaa holowday saddex cod Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horeeyay laba jeer xilkiisa ka qabta Soomaaliya madaxweyne hadaba maxaa qormadan in kugu daageyna dhowr waxyaabood oo laga filan karo oo ku jirta doorashada madaxweynaha lagu soo gabagabeeyay Muqdisho waxaana ahayd doorasho saacado badan qaadatay musharaxiinta ugu badan ee abid isku soo taagay xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa tartamay door halkan idin kugu soo gudbinayna dhowr waxyaabood oo laga yaabo oo ku saabsan doorashada madaxweynaha oo muddo sanad iyo barba ku dhow la sugay madaxweynaha ugu dambeeyay ee dawladda ku meelgaarkeeda Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed wuxuu helay ama uu galay kaalintiisa isagoo helay 39 cod wuxuuna ku macsalaamay guud ahaan doorashadii isagoo wareega koobaad ku haray arintan ma aysan si odorosin falanqeeyaasha siyaasadda waxaana ku badnaan hadal heenta ah inuu ka mid noqon doono afarta gudbi doonto wareega labaad saadaashaas oo mala lagu sidaayay oo lihiisa oo soo bilowday ku dhawaad laba sano ka hor sawirka
dadka dhun daleelo arimaha siyaasada ayaa guuldarada Shareef Sheikh Ahmed ku sababay ololihiisa ee sanba ka dhex muuqan lafa culusta siyaasada iyo siyaasiyiinta lagu yaqaan oo layaasha siyaasada iyo koox heesigaba waxana sidoo kale jirtay tuuna inuu xil dhawle lahaa madaxweynaha xilka ka sii dagay ee Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Dadka qaarkood ayaa ku doodaya inuu Shareef ku gaabsaday wixii ka dambeeyay hanjabaadiisa thumma wallaahi nuxnux hoose oo la xiriirta nabad iyo nolol waxay geysatay dhaawac kale ayaa la sii leeyahay. 20 musharax oo hal cod ba xitaa aan helinba. Musharaxiinta shuruudaheeda tartanka buuxiyay qaarkood ayaa ololaha ku dhex sameeyay muqdisho iyo baraha bulshada ayaana hal cod xitaa aan helin. Dad badan ayaana isweydiinaya sababta ay waqti aan lacagahaas u bixinayaan iyo tartamada ugu balan fadaaxadaha siyaasadaba mise ujeedada wixii ahaa hore ahaa in magacyadooda laga dhex naadiyo madal loogu tartamayo xilka madaxweynaha mise ujeedooyinka siyaasadeed oo mustaqbalka ay ku raadinayeen mise waxaa wakiishtay nasiibkooda oo halkaasi dhigay. Waxaa saf ku jiray 8 musharax oo hal amba laba cod meesha kala tagay ku darso qaar ba codka ay heleenba waxaa koodi malaha maadaama ay baarlamaanka xubno ka yihiin. Waxaana ka mid ahayd Fawziye Yuusuf Haaji Aadan oo ahayd haweeneyda kaliya ee u tartamaysay kursigaasi. Siyaasi wareega labaad dhex mushaaxayba ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa si lama filaan ah ugu mid noqday 4 sare wuxuuna u soo baxay wareega xiga kadib 47 cod isagoo wareegiisa labaadba taageerashiisa gaarsiiyay 63 cod wuxuuna aad ugu agdhowaa Saciid Cabdullaahi Dane oo kaalinta koowaad ugu soo gudbay wareega koowaad oo 65 cod uu keensaday. Sida xilka ra'iisul wasaaraha looga qaaday wuxuu waday olole sidaasi ay tahayna dad badan ayaa aaminsanaa inuu sanba gudbayn wareega labaad. Muxuu Shareefka la wadaagaa tuhunka inuu bahdili u yahay Farmaajo waxaase sidoo kale horey loogu dhaleelayba inuu sanba saameyn xisaab xirkahay siyaasadda iyo ka jawaab celinta la'aanta eedeemo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane wuxuu wacdaro ka dhigay wareega koowaad ee doorashada madaxweynaha wuxuuna ku soo baxay 65 cod oo ah kuwii ugu badnaa ee hal qof helo wareegaasi. Waa la qiyaasiyey inuu aad isu soo diyaariyay xildhibaanada ka soo baxa maamulkiisa Puntland uu ka tashanayo hase yeeshee codadkaas 3 uun baa ugu darantay wareegii labaad wuxuuna ahaa farqiga uu sameeyay waxayna codadkaasi u dhaceen Xasan Sheikh Maxmuud oo la rumaysan yahay inay ahaayeen saaxiibo isku dhow uuna ka dhexeeyay xulafeed siyaasadeed oo karan ah Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo taasi oo jirtay. Haddase waxaa dani ka go'need inuu meesha ka saaro Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hore isugu qabteen siyaasadda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee dib u soo laabashada Puntland ma noqon doonto safar sahlan. Caqabado uga imaanaya ku xigeenkiisa oo kursiga ku haysta ayaa sugaya. Ma laga yaabaa inuu Xasan Sheikh uu noqdo ra'iisul wasaaraha xiga ama uu kaalin ku yeesho xulashada ra'iisul wasaaraha xiga ee Xasan Sheikh uu soo magacaabi doono dowladdiisa 4 sano ee soo aadan. Si kastaba ha ahaatee Saciid Cabdullaahi Dane oo 2 bilood tagtay Muqdisho u joogo liisa doorashada ayaa markaan wixii ka dambeeyay u jeesan doona caasimadda Garoobe halkaas oo xulufeysa aad u xoogan oo filo Soomaaliga ka soo reexaysa kala kulmay muddadii Muqdisho uu ku sugnaa Axmed Cilmi Karaash oo madaxweyne ku xigeenka maamulkaas balse Saciid Cabdullaahi Dane oo dahan la aaminsan yahay in uu awood sheegto xulufooyinka siyaasad ahaan iska hor imaadaan hab uga horeeya guddoomiyaha golaha wakiilada maamulkaas Dhoobo Dhaareed iyo sidoo kale 8 mudane oo golahaasa wakiilada oo gabi ahaan buu ka yariyay xubinnimadooda sidoo kale guddoomiyaha xilka oo ka qaaday. Ma laga yaabaa in Axmed Cilmi Usmaan Karaash go'aan karana horgeeyo ama qaar golaha wakiilada maamulka Puntland si daaqada lagu saaro mise markaan dabeesha siyaasadda Puntland ka jirto Saciid Cabdullaahi Dane ayaa soo qaadi doonta oo Muqdisho ayaa soo dul hugin doonta si uu ula shaqeeyo Xasan Sheikh Maxamuud oo isku xisbiyihiin. Si kastaa ha ahaatee waayihii saaxiibada siyaasadda iyo waqtigu kala geeyay ayaa u midoobay sidii Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ee daaqada ugu tuur lahaayeen doorasho xalay tuule ka dhacday xarunta ciidanka cirka Soomaaliyeed ilaa xalay saqdi dhexe amba labadii habeenimo marka loo eego doorashadii golaha shacabka hoggaankeeda oo kale ayaa la isla gaaray balse caasimadda Muqdisho ayaa si aad ah lagu dareemayay iyadoo shacabka caasimadda ku nool u riyaaqay isbeddelka dhacay marka loo eego 5 sano ee xabsi kor ka furan quray ku jireen. Waxaa laga dareemi karaa dareenkooda caasimadda Muqdisho oo 8:40 saac ay la tagay soo dhalin 3 saacood ka mid ah bandowed iyadoo xalay saqdi dhexe haweenka caruurta ee Qaashaba isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee caasimadda waxayna soo dhaweynayeen doorashada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Dane
doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taas oo guud ahaan shacabka caasimadda u riyaaqay Xasan ayaa waxa xusuustaa in uu Soomaaliya ka hirgeliyay federaalka taas oo ugu horeysay in maamuladii kala dhinaa sida Jubaland Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya ha kareem Hirshabeelle oo soo yalkii siyaasadda waqtiga ka sii dhamaanayay oo ku soo yeglay walow oo laysay kala gidisan wali ka taagan tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga soo gayaa in guud ahaan Soomaali heshiis ah dunida heshiis la wada hintiisa amba hal heeskiisa oo leh doorashada ay ahayd markii laga soo tago ku fashalkii qabiyankeedii ayaa dhameystiray 2017 ayuu heeska dhigtay Soomaaliya u baahan heshiis wada jir ah sidoo kale wadamada dariska Soomaaliya ee kala dhaxay ilaaqaadka iyo wadamada kale ee galbeedka Soomaaliya oo soo kabaneeso heshiiska noqota ayaa ah dhabaha iyo jidka ugu weyn ee shacabka Soomaaliyeed ee si aad ah u hayaan Sekastaa Atee Saciid Cabdullaahi Dani ayaa calaamad su'aalka ugu weyn dal hoganeysa marka loo eego maamulada kale iyo xasaradaha siyaasadda ee ka taagan maamulkiisa iyo maamulkii filla Soomaaliya ragaadiyashanday sanad tagta mar jimki Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo talaabada xigta oo qaadi karo Saciid Dani iyo hadii oo isaguna qoray ra'iisul wasaaraha xiga ama in qof isagu soo dhisay oo galay ra'iisul wasaare xogaa kale aan helnay ayaa si muujinay in ka dib go'aanka ay wada gareen heshiiska kaas oo ahaa inuu taxadarkan wixii ka dambeeyay oo dhisa Xasan Sheekh Maxamuud si go'aan ugu haddu ra'iisul wasaaraha iman doono gudahaan soo wanaagsan taa Daawud Yal barnaamijyada kan ka daawanaysan jiraalkeena YouTube ka ee galka wararka adeeta markii ku goreysay ku soo gaaray waxaan taa cusneynaa ina subscribe jiraa jiraalkeena sidoo kale gabeelka furo si wararka warbixinada wareysiga aan soo dhignay ku soo gaaran Daawude dadka mid taa saaxiibadan qaskaas waxaan ka xusuusinaa muqaalka shir Alexar qaybta oo saragtana ugu reebo aanu mihiin Daawude waad ku maasan taa daawashada muqaalkan waxaanu madala muqaalkan kii saxiga insha Allah